ra-iisul wasaaraha dalka ayaa doorashada agaasimaya oo barnaamijkeeda loo xilsaaray waddo fiican oo waddadii doorashada mustaqbalka soomaaliyana uu ku wadaa. Waxaan aaminsanahay marka in si wanaagsan ay doorasho u dhici doonto, doorasho hufan oo weliba lagu wada qanacsiyaa inay dhacayso oo qarsoomayso, saasaan aaminsanahay. Mar kastaba ayagu walaacooda waa iska diyaar, nimanka siyaasiyiinta waxay un raadinayaan ayaga naftirkooda, waa ayagana boos riixashii ku jiraan. Waxa weeye waana la ogyahay, waa mas-uuliyiin diyaar ha u noqdaan dalku doorashuu galay. Doorashada ayagaa marka horeba siyaasiyiintu waxay diyaar u ahayeen doorasho inuu dalku ka dhaco. Midowga musharaxiinta waxaan u dirayaa inay dadkooda iyo dalkooda u turaan, ay dalkan ay ka ilaaliyaan, maadaama ayaga hormuud u yihiin oo siyaasiyiin yihiin, inay ka ilaaliyaan dhibaato iyo in gadaal loo noqdo. Waa arkay dalka hadda sida uu soo kabtay, sida uu qurux badan yahay, sida uu dadku isu dhex socdo, sidau dadweynaha isu jecel yahay, dowladnimada sida loo wada jecel yahay, sida quruxda badan hore loogu socdo. Marka waxaan ka codsanayaa inay ka ilaaliyaan wixii dadka dhib u keenayo ama dalka dhib u keenayo. Sidii uu ra-iisul wasaarahan roob dhacrada usoo galay, waxay ku socotaa si aan hal saac ka leexanaynin barnaamijkii loogu talagalay. Waxaa ogol oo raacsan oo raacay ummadda oo dhan ba ogolaatay codkiisa, taladiisa, geesinimadiisa, nabadoonnimadiisa, dhexdhexaadnimadiisa. Suu waxa ku wadaa waxay tahay sida keliya oo cid walbaa ku qanci karto. Marka ciddii wax ka qabta waa cid waynay sheegaan waxay ka qabaan, waxaa noocaas a b c d waynay akhriyaan. Laakiin waqtiga ay ku dhacaysa maxaa ugu jira ayaga guddiga loo sameeyey, guddi baa la dhisay, guddigaasaa laga rabaa inay waqtiga qabtaan. Hadday waqti ku qabsami weydan ay wax ku daraan, hadday ku qabsoontana ay ku qabsoomaan. Laakiin in la feer galo sidii maaragtay dad ayagu guddiga ka waroon hawsha loo xilsaaray in loo hadlaa waxba ku rinmayso. Xagoomanaan midow murashaxiinba ma jirto, waxaa la yidhaha murashaxiinba ma jiraan. Murashax waxaa la yidhaahdaa ninkii isa soo sharaxa oo shahaado qaata oo registration noqda oo baajkiisa qaataa murashaxa. Halkaa dadka wada maraya hadu murashax baanay, murashaxu saas maahan. Waxa weye waa mucaarad baa la yidhahaa dadka iyo murashaxiintii lama gaarin weli. Murashaxiintu xilligeeda marka la gaara, laakiin murashaxiin dembi laga gala waxba ku rinmayso. Murashaxiin ma jido, dad iska mucaarada, laakiin murashax baa la yidhahaa ma jiraan. Murashaxiin mucaarad waa jira, waana jiri jiray, waana jiri doonaa. Laakiin murashaxiin ma jiraan. Waa garanayna anagu dad waxa garanayaana dalkan dadkii lahaa baa nahay, dad waaweyn baa nahay, dad wax kala fahmayaa nahay. In doorasha dhaa dalkay dan u tahay, dadkay dan u tahay, ummaddo dhan bay dan u tahay. In meel cidlaa lagu hayo lagu cuucaabiyo waxba ku rinmayso. In wax laga cabsado la yidhaahdo hebel baa ka baqayana oo naga dheereeyaan waxba ku rinmayso. Waa la kala dheereynayaa, haddii tartan la galo waa la kala dheereynayaa, waa la kala badinayaa. Hal nin baana soo bixi doona. Taasi waxaan ka qabaa go-aan saayid shacbiyada Soomaaliyeedna waxay ku habboon tahay in la keeno xilli la heshiiyey, dalkii nabad noqday, doorashooyinka xilliga inuu qabsoomo loogu tala qabsami rabay. Inay dhahaan midooda musharaxiinta walaac ayaan ka muujin xilligan iyo dib u soo noqosho inay noo muujiyaan ma habboon. Midooda musharaxiinta waxaa ugu baaqayaa in doorashooyinka aysan ka keenin cabasho, ay hore ugu qabtaan shacabkooda Soomaaliyeed. Waxay u shaqaynayaan hooyadood maahan, aabahood maahan, waa dalkoodii, waa dadkoodii, waa walaalood, waa ehelkii ka dhasheen. Inay musharaxiinta ay hore ugu wadaan doorashooyinka si degdegina ugu soo qabsiimaan. Midooda musharaxiinta waxaan ka codsanayaa, mar labaadna ka codsanayaa inaysan gadaal u soo celinin. Waxaan ka keenay cabasho go'aankii ku gaaray inay shalay ku galeen inay ku dhammaystiraan si uu dalka xasilin iyo amni uu helo. Dadka lagu sheegayo siyaasiyiin waxaan caddaynaa inaysanba ahayn siyaasi. War adigoo dugsi lagu geeyey oo elef maxmaalo lagu bilaabay oo elef maxmaalihii elef dheer markaa tagtay lagu yidhi qur-aankii u kaadi ku kala haddana la geeyey oo haddana elef maxmaalo uu bilaabay. Soomaaliya siyaasadda lagu hayo elef maxmaale iyo elef dheer wax dhaafsan looma ogolo. Midowga musharaxiinta horta calaalkooda badan, aniga saanaa la yidhi waxaa dhan falka markuu dhaca oo ay arkaan inay ka hadlaan. Wixii oon dhicin qofka bini'aadamka, adiga haddaad kuftid oo qof uu garab ku qabo waad iskaalmaynay. Ninkii oo asiga dembi inuu galo rabo
ayaa dembigii asoon gelin ayay u sii hadlayaan. Dembigii ayukaaba u sii cadayn asna sidii uu ku galaa. Haddaba ani waxaan dhihi lahaa falka ilaa uu ka dhaco yaysan wax ka sheegin. Markuu dhaco bas waxa dhaheen. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.